after 25 years, waxaan umaleynaya inay tahay wax aad u fudud. Marka waqtigu waa nooga gaaban yahay, islaan filayo arrinta madaxweynaha iyo qoraalka madaxweynaha axmed madow ayaa loo soo gudbin doonaa. Howl badan baa noo taal, ilaahay noo fadhiya. Maanta baarlamaankii baa la fadhiyaa, biritana doodiya bilaabanayso. Hata waxaan ugu martaan inuu gaab dhicin, ilaahay wax noo fududay, si idinka ilaahay uu fududay. Assalaamu calaykum, sabaa wa raksan. Honourable First Deputy Speaker Jelani Nuri Bika, Your Excellency Sheikh Ahmed Madobe Islam, Vice President of Puntland, speaking last is a great honour, but is also a great challenge because everybody has already said everything. I want to do three things, if I can, in this speech. One, to say many thank yous. Second, to say many congratulations. And third, to be rude and ask for more. federaalka Soomaaliya, waxaana wakiilka madaxweynaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo dhammaan ambaasadorada kale ee nagala soo qayb galay iyo marti sharafta kale ee nagala soo qayb galay xafladda calamasaarka maamulka Jubbaland. Waxaa kaloo salaanteeda usoo gudbinayaa ergada qiimaha iyo qaadaha leh ee kale nagala soo qayb gashay, sida ra-iisul wasaare Professor Cali Maxamed Geedi. Aan intaas kaga gudbo, waxaan rabaa inaan idiin sheego Jubbaland ama gobollada jubbooyinku waxay ahaayeen meelaha Soomaaliya dhibaatada ugu badan ay soo martay. Sababta ugu wacanna waxay ahayd meelaha waxay ahayd resourceka lagu tuubayay Soomaalidana waxaa la isugu laayay ama dhibaatada badan ula dhacday waxay ahayd dagaal dhaqaale ku saabsan. Ma jiro Soomaalidu ma aha dad jinsiyad ku kala bedelan, ma aha dad wax kale iyo ku kala maqan, waa dad luqadda, diinta, dhaqanka iyo dhalashada midna aan ku kala tagsanayn.